Soomaaliland guud ahaan basaaka waxaa lagu dareeray doorashada codbixinta madaxweynaha shanta sano ee soo socda. Soomaaliland maamuli doona amba madaxweyne ka noqon doona dalkani. Haddaba wafdi uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland ayaa waxa uu guud ahaanba kormeeray goobaha ay ka socoto codbixinta goobooyinkaasi oo kala ahaa. Kani waa deegaanka Qudhaco oo ka mid ah deegaanada gobolka Sadaba. Waxaanu ku suganahay deegaanka Boodaale oo ka tirsan degmada Bulaxaar ee gobolka Saaxil. Hadda ku suganahay deegaanka Falafalxo oo ay ka socoto doorashada codbixinta madaxweynaha shanta sano ee soo socda ee Soomaaliland maamuli doona. Waxay ka tirsan tahay degmada Bulaxaar ee gobolka Saaxil. Halkan daawadayaal ku suganahay waa deegaanka Silay ee ka tirsan degmada Bulaxaar ee gobolka Saaxil. Waxaa safaf dhaadheer lagu jiraa codayntii doorashada. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi aanu kula kulanay gudoomiyaha degmada Bulaxaar Ismaaciil oo hawshani ku helanaa. Waxaanu noogu warbixiyey siday u socoto hawshani. Weli waxaan barad kaga jirnaa socdaalkii deegaanada hoos imaada degmada Bulaxaar ee gobolka Saaxil. Hadda waxaa garabkayga taagan gudoomiyaha degmada Bulaxaar Ismaaciil. Ugu horreyn Ismaaciil, ka waran hawlaha iyo si wax u socdaan gudoomiye. wallaahi adeer si wanaagsan bay u socdaan oo habsamaya. Dibtaba waxaad moodaa in dadka soo yar yaraanayo, saaka kuyugu aad buu u dheeraa. Nabadu si wanaagsan bay hawsha u socotaa. Xagga nabadgelyaduna aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Ilaahay mahadi baanu joognaa, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Wax dhib oo ilaah haddana la soo kulmay ma jiro. Cadceed waa yaro kululaatay mooyaane, dadkii dee ay soo kalaheen oo waqti kulul ay tahay mooyaane. Sida kale hawshu si wanaagsan oo habsamaya u socotaa. Degmada Bulaxaar ma yaro tuulooyin badan baa hoos imaada, bal tuulooyinka saad uga horeysa se wax u socda? Wallaahi inta badan telefoon baan kula xidhiidhnaa ilaa sagaal goobood weeye. Sagaalka gooboodba wax dhib oo ilaa haddana loo soo sheegay ma jiraan. Si wanaagsan oo nabadgelyaa bay maanta alxamdulillah wax ilaahay loogu mahadiyo weeye. Dhibta keliya taagan dee cadceeddaa ku kululaatay iyo dhulku abaaraa mooyaane degmada wax mashaakil oo aan ka sheegaa runtii ma jiraan. Ku suganahay degmada Bulaxaar, waxa ka socda degmada Bulaxaar iyo tuulooyinka hoos imaada codaynta doorashada madaxweynaha shanta sano ee soo socda Soomaaliland maamuli doona. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland ayaa waxa uu kormeer ku soo maray badi deegaanada hoos imaada degmada Bulaxaar. Wasiir, bal sidee uga socdaan hawluhu? Alxamdulillah, shukriya, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baa mahadle. Saaka subaxii hore ayaa hawsha noo bilaabatay, si qurux badan oo wanaagsan bay u bilaabatay. Waxaanu ku horeynay markii hore Boodaale oo subaxii salaadii hore ay furayeen. Waxaanu ku xigsiinay Qudhaco iyo Quuda, waxaanu soo maray Salay, iminkana waxaanu ku sugannahay Bulaxaar. Dhammaanba si wanaagsan oo qurux badan bay uga socotaa, dadkuna way fahamsan yihiin. Waxaan uga mahadcelinayaa muraaqibiinta iyo xisbiyada dadka ilaalinaya oo iyaguna tilmaamaya. Ilaa hadda cabasho weyn oo la sheegi karaa ma jiraan. Labo goob baa mar ay dadku khaldeen oo ay odayaashu waxay sheegeen hanoo calaamadiyo, ay moodaa inay si khaldan u calaamadiyeen, halkiina dib bay markaba u saxeen. Ilaa hadda Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Waxaan ku rajaynayaa in nabadda noogu dhammaato iyo wanaagaasi insha allahu tacaala goobaha hadhan waan ku sii kormeeri doonaa hadii la ilaah. Xamse Jaam Xuseen, telefishinka caalamiga Star, deegaanka Boodaale ee gobolka Saaxil.